Soomaaliland wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda IFAD ayaa waxa ay qalabayn ku sameysay isbitaalka degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga halkaas nooga soo warama Cabdi Fatax Axmed. munaasabadan waxay ka dhacday isbitaalka cusub ee dhawaan degmada Lughaya ee gobolka Awdal laga hirgeliyay waxana munaasabadan lagu qalabeynayo isbitaalkaasi iyadoo qalabkan ay bixisay hay'adda IFAD munaasabadan waxa ugu horeen ka hadlay madaxa caafimaadka hay'adda IFAD mudane Saciid Yuusuf Xasan wuxuuna ka sheekay qalabkan maanta lagu qalabeynayo isbitaalka cusub ee degmada Lughaya waxa uu ka kooban yahay tii ay u baahnaayeen ee isbitaalka haday tahay sariirihii furaashyadii kabadhadii miisaskii mikroskoobiyadii qalabkii sheybaarku qalab aad u qaali ah runtii iyo wax alla wixii cusbitaal lahaan jirayba waan u keenay laakiin baahidu run ahaantii cusbitaalku goor walba ma dhammaato waxaan mar labaad ku boorinayaa cid kastoo Soomaalilandara oo arkaysa dhibta haysata dadka walaalahooda inay waxay ku tari karaan ay u taraan oo ay ku caawiyaan annaguna wixii aan qaban karno shaqsi ahaan iyo hay-ad ahaanba waxaan isku dayaynaa inaan mar walba garab taagnaano dadka walaalahay ee cidlada ku nool sidoo kale maxamuud xasan gaacuur oo ah agaasimaha maamulka lacagta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo munaasabadan isaguna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay cusbitaalkan keentay 4 dhaqtar oo ka howlgali doona qaar ka mid ah dadka deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal ku dhaqan ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen deeqdan qalabeynta ee la soo gaarsiiyo cusbitaalka cusub ee degmadaasi Lughaya waayo dadkan had iyo jeer dhibaatooyin badan ayaa nagu haysta cusbitaalka waxa dhacaysay inaan had iyo jeer maxaan ku dhadaa gabadha ku dhacda halka wax la wax loo helaya jirin dawo la waayay maxaan ku dhadaa la waayay ambalaas lagu qaado la waayay wax qalaba iyo wax maxaan ku dhadaa dawo iyo rigelin balas sida darteed imika hargeysa joogo boora ma joogo qurba joogo ha noqdo dawladda ha noqdo dhammaan ahaan waxaan uga baahanahay oo ku salaamaya sida ay noo soo qurxiyeen qurxinta kale ee naga maqan inay noo soo dhameeyaan waxa kaloon u baahannahay oo naga dhiman wasaaradda caafimaadka iyo gurmajoogaba ka baahanahay ambalaaskii duqa degmada Lughaya Cabdillaahi Cali oo Nuur Duxood oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay wuxuuna u mahadceliyay hay'adda IFAD iyo wasaaradda caafimaadka dadaalka ay u galeen sidii loo qalabeyn lahaa cusbitaalka degmadaasi Lughaya wuxuuna baaq u diray xukuumadda Soomaaliland qurbajooga gobolkan ka soo jeeda iyo hay'adaha caalamiga sidii cusbitaalkan loogu heli lahaa deer weyn oo lagu wareejiyo dhismaha cusbitaalkan maanta oon joognaa halkani waxay shaqada si toos ah uga bilaabmaysaa cusbitaalkaasi degmada oo cidii maanta bukaan jiifa ee la keena si toos yaa loo dhigayaa uu shaqaynayaa dhanka kale ururka iftiin ee dhinaca bilicda magaalada boorama ka shaqeeya ayaa maanta waxay mas-uuliyiinta ururkaasi boorama ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay ku soo bandhigayaan waxqabadkooda sanad kadib markii ururkaasi la aasaasay waxaana shirkan ee jaraa'id ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi iftiin ee dhanka bilicda magaalada boorama ka shaqeeya waxayna faahfaahiyeen waxyaabihii ay hirgeliyeen muddadii ay shaqaynayeen iftiin group iyo dadka dhan sura iftiin group waa urur dhalinyaro mutadawaceena oo isku xilqaamay aan ahayn dheeftoon iyo faa'iido doon laakiin arrintii wax weyn maxaa laga yaabaa ummadda ka caawiyaan intii suurtagal ah wax weyn maxaa laga yaabaa yani qaban karaan ama ay tari karayaan alxamdulilah iftiin group waxay ka soo aasaasatay fikir runtii wax weyn maxaa laga salmiya oo yani ka tarjumaya ama yani dareen ka dhashay baahi xaqiiqada ku dhisan oo ahayd wax weyn maxaa laga yaabaa gudahooda faraha badan leeyahay xilliga habeenkii magaalada ka jira runtii wax weyn maxaa laga yaabaa waxa soo aasaasay namo iyo gabdho dhallinyaro oo ka damqaday mudowda faraha badan leeyahay magaalada wax weyn maxaa laga yaabaa in laba orod kala garanayn inay suuqa socotay inay xaafada socoto dadka ka hawl qaatay ee ganacsatada lahaa ee bulshada rayidka lahaa ee doctor buurgareeyey ama qaaraanka nagala qayb qaatay ee lacagta ku bixiyey wadada laamiga ah ee bina street ku bixiyey lacagta intaan leeg ee contribution ka bixiyey ee ugu deeqay in dhalinyartaasi ay hawshooda si wanaagsan u gutaan ayaan horta u mahadnaqaynaa ta kalena waxaan mahadnaq weyn oon u jeedinaynaa runtii shirkadaha meelka ah ee Boran Power Station iyo Anog Electricity iyo Telesom oo runtii igna qayb ka mida shiday saddexdaba shirkadoodba waxaan leenahay aad iyo aad badan ugula mahadsan tihiin anagu markaa waxyaabihii aanu na dhiirigeliyey waxa weeyaan sicilka badan la siiyey waxaa naga mid ahaa
markii hawshan aanu bilaabaynay waxaanu la tashanay council-ka oo ku lug leh hawlahay kaasaanu wadnaa waxa weeyaan waxaanu rabnaa in street sign-kaas waxa weeyaan darajadii aanu ku xidhnay walaal hawshan ma hawshii ay tahay maxaad ka qabtaa waxaan xusuusanahay waxa weeyaan waqtiga aanu hawsha bilownay ninkii joogay ama council-ku ninkii u hadlay waxa uu nagu yiri waxaanu tilmaamayneynaa in iska madoobeeyo haska madoobaa waa hantii waxyaabaha aan ilaahay kareem ee dhiirigelinta la siiyay Cabdi Fattah Ahmed Somali Channel magaalada Borama.